madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sulaye iyo wafdi ballaarana uu hoggaaminaya ayaa si dheeran loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Tawdheer ee Burco. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo kaga hor yimid magaalada Qoyta ilaa gudaha magaalada Burco, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga ballaaran uu hor kacayo sidoo kale si dheeran ugu soo dhaweeyay maamulka heer gobol iyo degmo. Wajahada safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada Bariga ayaa salka ku haysa ama waxa ay daaran tahay sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo ogolaa xaaladda dhabta ee dadka abaaruhu ay ku dhufteen, taasoo muddooyinka u dambeeya abaaro bari ay ka taagnaayeen gobolada Bari ee Soomaaliland. Safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada Bariga ayaa inta uu ku guda jiray madaxweynaha Soomaaliland waxa uu mid gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo uu tagi doonaa guud ahaanba jiidaha Bariga, kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hurgalaya xaaladda dhabta ee gobolladaasi. ma markii ugu horeysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu ay si mugla uga qayb qaateen xaaladda abaaraha, hase yeeshee xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa maalmihii u dambeeyay iyaguna ku sugnaa gobolada Bariga, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sidii loo sabata bixin lahaa dadka abaarahaas oo ay ku dhufteen. Safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaadan doona maalmaha soo socda, waxaana ujeedadiisa ugu weyni ay daaran tahay ama ay salka ku haysaa sidii madaxweynaha Soomaaliland uu soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee dad iyo duunyo, gaar ahaana abaaraha kala duwan ee ka jira gobolada Bariga Soomaaliland. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deyr ayaa warbaahinta uga waramay safarka madaxweynaha Soomaaliland ee gobolada Bariga, isagoo ka hadlaya afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland arrimahaasi waxa uu yidhi: alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo gaaray magaalada madaxda gobolka Togdheer Burco. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu u kuurgalo oo uu si rasmi ah xogo rasmi ah ka helo arrimaha abaaraha ee afarta gobol ee Bariga Soomaaliland oo ah gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, in uu madaxweynaha iyo waftigiisu ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan oo ay soo eegaan xaaladda rasmiga ah, saameynta rasmiga ah ee abaartu ay ku yeelatay dad iyo duunyaba, iyo sidii gurmad midaysan oo iyo taageero loogu geysan lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ayuu safarka madaxweynuhu daaran yahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo jecel inuu dadkiisa la qaybsado dareenkan xanuunka leh ee ay keentay dhacdada dabiiciga abaaruhu, wuxuu waftigiisan ballaaran ugu soo kicitimay inuu ummaddiisa la wadaago, u kuurgalo, u soo arko dhibaatooyinka guud ahaanba abaaraha ka yimid. Madaxweynaha Soomaaliland waxaa ku uhelinaya waftigiisan ballaaran ee uu hoggaaminayo marwada madaxweynaha Soomaaliland Marwa Aamina Ware Sheekh Maxamed Jirdeen, guddoomiye ah xisbiga Midnimada iyo Horumarka Soomaaliland ee kulmiya mudane Muuse Bihi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale golayaasha qaranka ee kala duwan. Sidoo kale waxaa ku uhelinaya oo ka dhex muuqday
سفر که مذاحونه سومالان اوکوماری گوبلدا بریگان وزیر که اوره امالیت د مدن عبدالعزیز محمد سماله او قیب کام وفته گوهر که عیم مذاحونه سومالان احمد تک دایر اسن ی عبدالله علی سودی تلویزیون کارن که سومالان مقاله دبر آو